الله وبركاته كسود ما ضردي عشر كين هيستوري جا الفصل كا فون كا وعين كتيرني chapter 8 عين كتيرني ما أنت واحد اللي جاني نارضي chapter 8 lesson كيسي lesson 3 عين اللي جاني نا lesson 3 عين اللي جاني نا lesson 3 وحوك هلا يا government of Sparta government of Sparta ودولة Sparta سين ودوكسون هاي غريغو لما ما قالوا وينو يسكت سما ملايوها مدي أتنس بهاي مدي ناس بارتا ياه لما ده ما قاله ووين أيوك قابنا لما ده ما قاله ووين أتنس واحد سو سير تشتري تذكر واحد كده سجته حق عقانته حق عقانته أي كده سجته إسبارتا واحد كده سجته حق ملتيرية وواحد سو سير تشتري ضد ملتيرية قف خير أمانك قف خير أويلك واحد لوين waxa lagu tababaray jiray military-nimada way waan iska bilaabanayna casharkeena waa government of Sparta Sparta waa magaalo weyn labadii magaalood waa mid ka mid ah labadii magaalood ee uu ka koobnaa Greek iyo Roman way was internally Sparta was internally different type of state magaalada Sparta la yiraahdaa aad ay way ka duwaneed waxa ay state ka duwan ee Greek intii sakale Greek intii sakale way ka duwaneed ama state ama magaalo ma iska sumaamsho ka duwanaayo ruled by small class of masters inta badan waxa hukumi jiray ee maxaa ku raahdaa dabaqad yar oo masters ama saadaad masters waxa weeye waa saadaad sayidu أي حكم يجري؟ إسبارتنس هذا بدت كان إسبارتنس الله يقنعه كنول مجالة إسبارتا أما مجالة إسبارتا ولا شيء where descendants where descended وحيك سوتشي ده أما اتفيرتو دي هاي from the drainis تذكر الله يقنعه drainis كايك سوتشي دي drainis كاسمها هاي freeze warriors بهاي تذكر أدوار كحكلية warriors هاي showing who involved kuwaso kulluq who invaded kuwaso soo weeraray the Greek ay soo weeraray mainland dulweynihii Greek ay soo weerareen about taariikhdu markay ahayd 1200 dhalashadii Nabi Ciise ka hor ilaa 1000 dhalashadii Nabi Ciise ka hor ay dadkaasi soo weeraray Greekga ay sidaana ku qabsadeen sidaana ay ku degeen magaaladii loo yaqaanay maxaa ku dhahdaa ay Sparta magaaladan loo yaqaanay Sparta was ruled waxa xukumi jiray by two kings laba boqor ayaa xukumi jiray one who led mid waxa uu hoggaamin jiray the army ciidanka in the battle markay ciidanku ay dagaalka ku jiraan ayuu hoggaamiye ciidan ayuu ahaa and one ka kalena who stayed wuxuu joogi jiray behind isaga gadaashay uu joogi jiray to help the government si uu caawiyo dawladda iyo hawlaha kale ee magaalada laga tagay ayuu isaga xukumi jiray the only males hadaba dadka ragga oo kaliya ayaa was come from citizens ayaa families ragga ka yimaada qoysaska muwaadiniinta ah oo qoysaska muwaadiniinta marka dadka waa dadkii loo yaqaanay Spartanista ee ku noolaa magaaladan Sparta could be citizens kuwaaso kaliya ayaa noqon jiray citizens of the city kuwaas ayaa noqon jiray waxaa ku dhahdaa dadka citizens ee magaalada ku nool the male Spartans adaba ragga Spartans ka ama rare Sparta were training waxa lagu jiray gradually to be soldiers inay noqdaan askar and ragan Spartans ka ama ragan magaalada Sparta u dhashay waxa inta badan waxa lagu jiray gradually inay noqdaan soldiers and live waxaan ku noolaayeen in army practice ay ku noolaayeen xeryaha ciidamada ay inta badan ku noolaan jireen from the age 7 markuu inanka yari gaadho da'da 7 jirka ayaa lagay jiray xeryaha ciidanka si loogu tababaro military ahaan loogu tababaro the helots dadkan helots loo yaqaan waxa weeye waa slaves waa dadkii iguna adoomaha ahaa
ay dadkani ay ku qabsadeen wadanka weeyaan dadka helotiska loo yaqaan ama slaveiskana where forced iyagana waxaa lagu khasbi jiray to do inay qabtaan all the work dhammaan shaqooyinka and no citizenship rights manay lahayn xuquuq muwaadin ama xuquuqda muwaadiniinta oo kale ay lahaayeen kuwaasina may lahayn way a religion where religion and the Greeks waxaanu eegaynaa diinta iyo Greek-ki hore diintay haysteen Greek-ki hore diimo kale waxay sidaynu hore soo dhignay dadkan Greek-ki waxay caabudi jireen asnaam kala duwan haddaba marka xagga diinta wax badan bay ka bedeshay Greek-ka the religion was very important to Greeks the religion was very important to Greeks diintu muhiim ayay ahayd Greek-ki hore oo ay waxyaabo badan ayay diintu ku soo kordhin jirtay no serious decision was taken without asking the favor of goddess ma jirto go'aan kama dambaysa oo la ay dadku ay gaadhi jireen madaxda Greek-ku without asking iyagoo waiting the favor of goddess and macbagranis ayaa asnaamtooda ama ilaahyadoodii ay aad ku jeclaayeen iyagoo waxba waiting oo maxay sameyn jireen markay ilaahyadooda ay wax waydiinayaan by offering iyagoo bixinaya a gifts ilaahyada ama goddeska waxay siin jireen gifts bay siin jireen hadiyado prayers waana u tukan jireen ama way bari jireen and sacrifices waxna way u qali jireen and sacrifice intaasay ilaa intaa ay sameeyaan decision may gaadhi jireen ama go'aan may gaadhi jireen like the ancient Egyptians sidii masaaridii hore they believed waxay aaminsanaayeen dadkan Greek-ku in many goddess ilaahyo badan bay caabud jireen and goddess ilaahyaduna waxay aaminsanaayeen walked on the earth inay dhulka dhulugaynayaan oo involved ay ku tacalluqaan ama ay ku lug leeyihiin themselves nafahantoodu with every day life of ordinary people and waxaan ku dhahdaayee inay dadka caadiga ah sida dadka caadiga oo kale ay u haysteen inay dhulka ay marayaan oo ay dhulka ay dul nugeynayaan oo qof waliba wixii uu sameynayo ay ku lug leeyihiin ay u haysteen dadkii hore the Greeks dadkan Greek-ku believed waxay aaminsanaayeen the main goddess and wax ilaahyo ay aaminsanaayeen ilaahyadoodaasi lifud inay ku noolaayeen on the mount buurta loo yaqaano Olympus buurta la yiraahdo waxay aaminsanaayeen ilaahyada ugu waaweyn ee Greek-ku ay caabudayaan inay ku noolaayeen buurta loo yaqaano Olympus maxay ahayd waa the highest mountain in Greece waa buurta ugu weyn ama ugu dheer ee wadankan Greek-ka buurta ugu dheer ay ahaayeen markaas sidaas ay aaminsanaayeen waye halka waxaynu ugu dhamaaday arday ee casharkeena historiga ahaa ee ka hadlay magaalada Sparta imikana waxaynu bilaabaynaa waa question is to be answered ama waxa weeye waa ladies ayaa laga ayaynu ka soo shaqaynaa su'aasha koobaad maxay ku oranaysaa what the role do the citizens of Somaliland play electing a government waxaad sheegaysaa roolka ay muwaadiniinta reer Soomaaliland ka ciyaari karaan doorashada dowladda marka dowlad la dooranayo maxay doorka ka ciyaari karaan su'aasha labaadna who can vote Somaliland markii aan leeyahay doorashooyinka Soomaaliland yaa codeeya cidda codeysa ayaad sheegaysaa cidda dadka vote